Cabdirashid Jaamac Yuusuf oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee wadari oo telefishanka bulsho wareysi ku siiyay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay isoo sharrixida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon isu soo sharaxay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waxana uu tilmaamay in arrintaasi isbaaro looga dhigayo wasiirkii hore ee hawlaha guud Cabdirasaa Khaliif maadaama isku deegaan ka soo jeedaan aadna isugu dhow yihiin waa kan isagu arrimahaasi ka hadlay isoo sharaxidiisu waa de horena wuu ahaan jiray baarlamaanka tiyuhu ugu horreeyey de waana xoroo ninku wuxuu isku soo sharaxayaa cidima faalayn karto wuxuu aan u arkaa inay gudoomiyenimadana dee waa nin u qalmo oo daaho intuu wasaaradda joogayna wax u qabsoomeen laakiin markan kaftamo talana way ku tirtaa tala xusbi iyo tu madaxweyneba waxaana aan isleeyahay wallaahu yaclam ninka wasiirkii hore hawlaha guud hoggaanka xusbiga wadani Cabdirasaa Khaliif oo yoodaga isku jifan yihiin ayaa isbaaro kana fudfudud kana dayar ayuunbaa laysii ninkaa lagu carqaldeeyo taasina waa ra'yigayga wallaahu yaclam dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadeed iyo doorashooyinka ee ka taagan dalkaasi Soomaaliya wax uu yahay waa waxa nin la mutaax gaari la wato aha oo kaasi isagu abdadeed ma leh innagana cul iyo caad goobay nahay farmaajo iyo xukuumaddiisi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo wixii soo dhan mucaaradka kuwa xamar weliba nah wuu ka adkaaday xasan sheekh odayga kale muxuu ahaa sheekh shariif waxaan waar nin ninka iska celiya keenan 21 bay ku tartamayaan ugu dambeyn waxa uu soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani had baan soo dhaweynayaa waa ninaanu saaxiibnahay waa nin ehelulahaya waa nin weliba aanu isku dariiqanahay waxaan gacmo furan baan ku soo dhaweynayaa waa nin da'yar waa nin khibrad leh waa nin cilmi diineed iyo ku danweyba leh aadna raggii noogu taagnaa ahaa maanta xaaladiisu waxay ahayd markii aanu soo dhaweynaynay xusul gabaygii salaan carabay xusul duubka orodkii ninkay xariiqday laabtayd xildhibaanka Nuux Maxamed kan kale xilaynay waxba yaanu xaar ka imarin xoolanay siine xaashee nin libinkaa xistay xumihii waa yaab ninkaasi dee siduu u dagaalamay iyo halka ku soo ayaanbaa yar adaga anagu wiilkam mar Cali Ducaale Cumar Shabaash telefishanka bulsho magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom